badan soo qortay oo aan markan kaliyahayn in ama wasaaraddu sheegtay ama ay ogyihiin maaragtay sun lagu daadiyey ee baddeenna oo maaragtay kalluun badani banaanka usoo baxay oo ku dhintay. Arrintaas anagu ma ogin, wax raad leh oo hadda wasaaradda kalluumaysigu ay keenteena maaha, sababtoo ah inta badan maaragtay xeebaha waan ka warhaynaa, degaan walbana waxaa jooga maaragtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kuwa agsameeya, wasaaradda ka tirsanna isbuuc walba way maraan degaamada badda. Marka dee ciddii og ama maaragtay war ka haysa in maaragtay way noo keeni kartaa ribootka, oran kartaa sidaasaan waxaasaan soo aragnay ama wixii ka shakiyeen. Laakiin waxaan saxaafadda kala hadlaynaa oo rabnaa inaan uga digno barnaamijkan ay marar badan ay ka dhigayaan in maaragtay uu yahay waxtar u yahay waddanka, waxyeel uu noqon karaa. Oo haddii mar walba la yidhaahdo sun baa lagu daadiyey, kalluunkii baa baktiyey, uu banaanka uu soo baxay, dhibaata taagan, haddii mar walba la soo qoro ama la baahiyo, warbaahintanu inaga keliyana ku koobnaan mayse, dad baynu macaamil la leenahay, kalluunkeena aynu ka iibsanno ama maaragtay hadda u diyaara inay maaragtay baddeena maaragtay nakala xiriiraa sidii uga kalluumaysan lahaayeeno kalluunkeena ay suuq aanugu heli lahayn. Marka inaan dhinacna anaga suuq ka raadinayno, dhinacna warbaahintii waddanku ay qorayso sunba meesha ka buuxda de isma laha. Laakiin ciddii og ha sheegto annaga mar horena la soo gaarsiiyey oo mar aadi horreysay runtii waana baaritaan baan ku samaynay. Sahan fara badan baa la sameeyey, wax kalluuna baktiyey iyo mid soo baxay iyo mid maalkiyana maanan anagu badda biyaheeda sheebaar ma aana saarin. Laakiin ma aana arag wax dhibaato ah oo baddeena maanta yaal. Marka kalluunkeena aan hadda suuq u raadinayno ama haddeerba waddamada qaybtooda aan u dhoofino maarag dariskeena, haddii ay badato in maalin walba la yidhaahdo waa sumaysan yahay, waxay la mid noqonaysaa kuwii oran jiray maaragtay saxaafaddii qori jirtay xoolaheen Rift Valley bay qabaan oo dabadeedna suuqyadeena ka xiri jireen. Marka si aan suuqyadeena ka xiranmin, wixii macluumaad ciddii haysa oo annaga aanan ogeyn ha noo keento, baaritaan baa la samaynayaa. Laakiin in iskeliskii degdegoo la yiraahdo maaragtay baddii way sumaysan tahay ama kalluunkii baa baktiyey oo dhintay oo banaanka usoo baxay, waa wax maaragtay aada looga fiican yahay iyadoo aan wax macluumaada ama wax khibrada arrinkaas loo lahayn ama cid khibrad leh ayna arrintaa ka warramin. Marka waxaan leenahay yayna ka noqon maaragtay Rift Valley xoolaheena aan hore ugu sheegnay, annagu hadda ma hayno ilaa hadda wax aan dhiraahno waxaasa maaragtay kalluunkeena dhibtaas ha loo geystay ama dhibtaas u qaba. Innagaaba maalin walba cunno oo suuqyadeenu yaalla, dee markii xitaa suuqeena laga joojinayaa buu ka joogsanayaa. Marka la yiraahdo muxuu ahaay kalluunkii uu sumaysan yahay oo cid kale dhoofida iska badaa, innaga iska joojin lahayn oo qayladu innagana ku soo horayn lahayd, oran lahayn kalluunkeenu saasaa lagu sheegay ilaa waqtiga ayaan la cunin baan soo saari lahayn. Laakiin ilaa hadda ma ay jirto wax maaragtay aan hayno oo arintaas ku saabsan oo xaqiiqa. Bismillaahirrahmaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Anigu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo kana tirsan wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda. Waxaanu shalay iyo daraadba ayn soo sameynay tirakoob lagu tirakoobayo kalluumaysatada suuqa waaweyne sida Sharaaqle iyo goobaha kale lagu iibiyo kalluunka, kuwaasoo aanu doonayn inaan ku ogaano goobaha rasmiga ee lagu iibiyo kalluunka, kuwaasoo aad ka kooban 72 goobood, kuwaasoonu doonayno insha allah mustaqbalka inaanu ogaano inta goobood ee lagu iibiyo kalluunka iyo inta ka kooban yihiin iyo kalluunka tayadiisa iyo siyaabaha loo sameeyo kalluunka, taasoonu ku wacigelinay dadka inay bartaan kalluunka oo aan doonayno ku dhiirigelino. Waayo maanta ogtiin waddankeena dee in ka jirto dabargooynta keenta iyo xoolihii ay iska gaabsiyoobaya, taasoo aanu doonayno in dadku inay kalluunka bartaan oo aanu doonayno inaan ku dhiirigelino. Taasoo insha allahu tacaala doonayno inaan ku ogaano koobaha kalluunka lagu iibiyo iyo sida dadku kalluunka bal u cunaan amba uga faa'iidaystaan waqtigan xaadirka. Marka insha allah waxaanu soo sameynay tirakoob rasmi ah oo aanu ku ogaano inta dukaan ee ka furan ee rasmi ah Hargeysa iyo inta goobood ee ah, taasoo aan doonayno haddii Ilaahay ka dhigo inaanu ku tala jirno mustaqbalka inaanu ogaano inta goobood ee ka jirta waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.